قال جعل تلابيدي مسوقالي كرو أنك قبسنينو أنصرخاك ظالما أو مظلوما أنك أوجوغنو حداد مانت اللي يابنتهين برت الدبر هو مغارة سمالة واية قرر هو قرليرة سمالة واية توني هو عيسى سمالة برت ديق البغول كيف سقاشن يسقال وحاوة هو علم السمالة كجران لكن إسبهيسي توم كان يقول سيدني سنبوسك ما ارتهي لبك اللي قليو أوكالة قده هاد نوغو جرتين صدا سنبوسك نينك أرورت مرف الله مرأي جري أكن نغان ننتبه راوا يا حتى حتى نسو قغادي ننتبه رأي أرورت الله نديري نما خرص مالي حتى الله نديري حتى سلام يا نما قيدوي اسكالا هاي وما زندي انتا كبعدي وطوحان ربا مرف الله ورمكو قل ور ورمكو قل ميغسنا عنا هايديو مامول كان هلو وضيش وين بيدين تبار ربناك مستاقي قرر ايه قال جالي ما قرر ربناك استاقي انا يوم دلو تطالع بناك يهوي يسكولم اوي يوم بناك استاقي هاي ما انت يا ديسا حد انا وحايني شيريا مامول كان بيمان يجيتو دير ربناك استاقي ماشا عنا تيرما سماريات قول شبالوز يدوي سيدي ربنا سماريات waxaan samaysanaynaa wax la yiraahdo ilaa guriga duu shabeel ama eeyin goolka banaanta ku tafsayna waxay iyo baashaan laadi diin duu uun kisnaanta la diin ana diin sarintiis ama yow maamul ka hal wada yimid waa diin waxa boomaan isamba dadkii ilaahay ilaa guriga ee samaysay warta meesha dadka joog marna aad ku gaala tirayn anaga ilma jabarti ilma jabarti yar ka dhigay dibagaad badda shubay hada aad iga rabtay inaad sinjidaad ka guurto oo sinjidaad badalato nin dhashay ma guurto dagaxna biikam ma dibcan ee sideerna nin dhashay iyo dagax badan ma dhaxa moodanan rankan garreya dabarro iyo jiddu iyo tunni waa ima samaalini oo dad ogaan lahayd iyo dad ogeyba dabar kaasna ilaa guriga maamulka tanu ilaa guriga la wada yeelan maamulka sidiisa oo banaanka ka istaagayna inta la baqasba ka baqid dagaal day noqotay ka dib wuxuu dooyaa degaasi dabaraad dilaasi waa ogtiin ma ka kararna waa taqaana iyo qaljacayn ina dad xabad lagu ribaya ma aha ilba aad ayaa waxa isaga meeshiina tartiibku hadii ka dhigto maamulka dhaxda keena awalaagu maamul ku xilka soo gaaraan qaadanay inay dib u soo gaaraan qaadis meega sara ku cilcelina ma taqaan meega soo war ilma samaari oo hurdooya war mirif loo ilma samaari oo hurdooya wiil wax baa inay leeyahay ilma samaari ee goobta shabeel oo xuddig ila dooy degan waa hurdooya hadii hurdooda ka toosaan wallahi aan ku dhaha oran billahi aan ku dhaha ilaada lidinka maamul ku yumeysi hadii hurdooda ka toosaan kani hadii hurdooda ka toosaan ayaga wiil kala mashquulshan oo nin walba danihiisa mashquulshay mid kale waxaad iska deysaan shirka cad wuxuu lagu sameeyey oo aqabeed ka dhigaysa shirka cad wuxuu lagu sameeyey waa gurubaysi ama ilaa guruun yahay dilad ma aha dalasho marka dalasha ayaa wada bashay ayagaa iska kiidxigo oo waa islaamaa.